halkani waa suuqa weyn ee magaalada Jowhar, taasi oo ay ku ganacsadaan dad joogo ku dhaqan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Shacabka ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Jowhar ayaa ka cabanaya burbur ay maamulka Shabeelle u geysteen goobihii ay ku ganacsanayeen. Amarka ka soo baxay maamulka Shabeelle ayaa lagu burburiyay suuqani, waxa ayna saameyn ballaaran ay ku reebatay dadka danta yar, kuwaasoo ku ganacsanayay hareeraha suuqa iyo miisas yar ay ka horfurteen dukaanada waaweyn ee suuqa ku dhex yeelay. Dadka qaar ayaa isticmaalaya dalado iyaga oo gabaad ka dhiganayo kana gaashaaminayo qoraxda, halka kuwa qaarna ay joojiyeen gabi ahaanba shaqadii ay ka hayeen maadaama lagu burburiyay goobihii ay noloshooda ku maareen jireen. Taa iyadoo ay jirto in canshuur laga qaado dadkani, mana jirto qorshe ay maamulka ay u dejiyeen shacabkani, lamana oga sababaha loo burburinayo goobaha ganacsi ay leeyihiin. Inkastoo warar baraha bulshada iyo sidoo kale hadalhaynta bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ay isla dhexmarayaan ay tahay in la dhisayo wadooyinka mara magaalada Jowhar. Anuku waanu dhisnaa jirtay, ilmo ayaan ku korsan jirnay, maxaan ku sheegaa iyo nolol maalmeedka ayaan karaasan jirnay. Hadiin karaasan jirnay, has ahaata jid aaska ahaata dowladda waanu imaaday, waxaan dhahay meeshaan jid waayo. Jidka waa nagala dumay, dii nagala dumay jid. Suuq hadii la dumay, waxaan rabaa inuu suuq kale noo meel hebley degan mana la dhahooyo. Ilmahayni bariiskoodii maxaan ku sheegay waad axsan lahay, banaankana joognaa oo raxaan ugu dhacooyso xagaayan ugu da'ohooyo. Maxaan ku sheegaa wax dowladda inay hadda amasane waxaan manta dhisto ama meeshaan degana dhahooyo ma haysano. Dhibka aan qabna kaas waayo. Marka dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa meeshaan wixii noo ogolaa guriga xaqiiqus adley inay noo raadiyaan. Laba metar iyo waxbaa la sheegaya dhisano. Waxaan joognaa oraxdana joognaa xagaayaa nagu da'ohooyo. Cabashadaasaan nahay maya wax aan nool sheegay male anaka. Ana hadda ogaan wax ma ogna, suuqliis aan nahay waxaan ognahay male. Waxaana yidhi waa nala calaamiya calaama noola keeni. Calaamadan ka bacdi ma joogi kartiina war nagu soo dambaysay. Sidii waa iska cabsanay kolay anaka dhar aan dayn xasa abu kar uga soo qaadnay inta lacag nagu leeyahay Ilaahay subxaana qaadiraa. Waxaan ku leeyahay sabdi walba wixii naga go'o aan iska dhiibi jirnay, wixii naga soo korbaxana waa ku noolaa jirnay. Haddii la yiri waxaan ku leeyahay meesha risaqi ka raadsaysa dumi, amarka dowladana aan diidin oo wixii aan duminay. Waxaan ka rabnay inaan dar yeesho ay meelo aan ku shaqaysano risaqi ka raadsana ayna geyso, ma aysan yeelin 15 maalmood ayuu dharkayna xareysnay. Annaka garoo raadisaana juuci jahanna baa la yiri, annaka dhimasho dhimasho waxay noo dhaanta malaho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa amarkeeda waa yeelna, shacbigeeda yaanahay, dadweynaheeda yaanahay, inayna dar yeesho oo goobo aan ku ganacsano ayna geyso risaq ka raadsano. Annaka koombada garoorka ahaan raadinaa. Dhibka jira waxaa jiro meeshaan hoosaa noo dhisnaay, hooska waa nagala dudumi, oraxdana fadhinaa, wax mataqaanaa oo qorshe ahoo mataqaanaa oo wanaagana ma haysano. Oraxdana fadhinaa, waxaan ka codsanaynaa meeshaan canshuuraa nagala qaadi jiray oo ardiye ardiyadii hadda sidii ay u socotaa bannaan aan fadhinaa. Marka waxaan codsanaynaa caalamka meeshaan meel dhaanta nala siiyo. Cabashadan ayaa waxay imaaneysaa xilli maamulka degmada Jowhar uu wado olole karan ah oo goobaha ganacsiga lagu burburinayo, dadkii markaasi ugu ganacsanaa waxyaabaha ay markaasi ku raadiyaan nolol maalmeedkooda, iyadoo maamulka aysan u haynin qorshe dib u dejin ah ay ugu sameynayaan dadkani ee goobahani ay kasoo barakiciyeen. Waxaana jirto canshuuro markaasi si maalinle ah lagu qaado, taasi aan maamulka waxba uusan uu qaban. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, warbaahinta Shabeelle, Jowhar. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
صدح بقول أوفرين قراليبا وقشوب EFC بلاس كاقا حدك تطبر لباتاني أفر حدك نمبر كا حدك لعكتا أفر جيس أما كاركا كوهادل كا حدك بقول لباتاني اللح أفر جيس كدمنا راعة المامها